On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holaac Somali TV, subscribe please. Aniga waxaan ahaa dhaqtar weyn sidoo kale waxaan ka shaqayn jiray isbitaalka qalliinka habeen walba riyo xun baan ku riyoon jiray mana seexan jirin waxaa jirta qiso igu dhacday oo 5 sano ka hor haddaba waan soo baxay qof meedaa la keenay waan soo xirxiray waxa uu waday mochari haddaba aniga cusbitaalkan waxa u shaqayn jiray muddo 10 sano ah waxaana shaqayn jiray maalintii ugu dambeyn maamulaha soo wacay wuxuu igu yiri waxa rabnaa inaan shirno wuxuu igu yiri oreeda dhageysanyo lakiyo saaxiibo ninkii habeenkii shaqayn jiray oo maqan yahay waxa rabaa booskaas adina bedeshid ee diyaar ma tahay anigana waan ku qancay waxaan ku yiri okay mudan diyaar waay waraaqad qandarasku ii diibay wuxuu yiri 6 PM to 6 AM shaqaynaysa 4 isbuuc anigana hayaan ku yiri lacagtaada ay kordhinaysaan haddaba habeenkii u horeysay caadi iska ahayd habeenadii dambe aniga cabsi aan dareemi jiray hal habeen anigoo qoraayo waraaqado ayaa saaxiibkay fariinay soo qoray wuxuu ugu yiri "Reno emergency ah dhacay korso full" saaxiibka Cabdiwali waxa uu igu yiri "Orneo dhageysanayo nin baa ku dhintay qolka 3aad ee war markaa haysa may wala dhaqaatiira arkay oo soo socda wada dhig ku daadsan yahay markuu ana qalliinka galeen ninka ma idinka dishan talo war ma dilina ninka asaga ilaa amarkiis u dhintay naga qariib balmeedkan yana la xirin anigana ma cabsan jirin oo waxaan ahaa dhaqtar oo mar walba dhiig bini aadanka arko waxaan go'aansaday qolkiisa inaan soo galo ninkaana waxaaba arkaba meel walba ka jarjarano dhiig meel walba ku daadsan yahay bismillaahir rahmaanir rahiim jirkiisana cadcada loo cuncuno anigan markaas wadnaa ninkaana afkiisa wah uu ahaa aniga yab indhiisana midab buluu ah midna way halawday wuxuu igu hayo wariyaahay oo ku cunaya anigana cabsi ma dhahda ugu dambeyn saaxiibkay dhabarka iga taabtay warnaa meesha maxaa ka qabanaysaa naga qaad bal waxaan orday meelahaas okay saaxiibadan qaadi bis waa xirxiray waxaan soo geliyay wiishkii waa markii ugu horeysay nolosheyda aan cabsado waa ka furfuray waxaan soo geliyay mochari anigana waxaan ku soo noqday xafiiskeygi waraaqada kale aan qoraayay biri shaqadan qaban lahayn iyo kuwii ibedeli lahaa meeshana aamusnaan mararka qaarkiis aniga waxaa is yiraahdaaba bukaankan ma sheedaamaa talo ma wahadlaanbo waxaan dareemay qof meesha marmara anigana waan soo kacay balse aan u soo hubiyo waxaan soo aaday qolalka lagu xareeyay meedka anigana yab talo meeshan maxay ahayd aniga mararka qaarkiis waxaaba isdhaaba shaqada ma iska daysid qolkan kalaan soo galay bal ninkii inuu ku jiray in kale warninkaasna wuu waalan yahay hadduu rabo fakanaya qolkii markaan soo galay wax walba way hagaagsanayeen laakiin meesha mochariga albaabka uu furnaa daqiiqado ka hor aan ninkan ku xareeyay meesha aniga yab warkan yar yaa ka fura talo balan soo fiiriyo markaa soo jiiday waxaa arkay ninka afkiisa inuu xiran yahay markii horena uu furnaa aaduna ii fiirinay ta ugu cabsida badan waxay ahayd dhiiggiisa uu sii baaba'ay warkan yaa dhiigga ka tirtiraay sheedaan anigana waxaa isir waa inaa xaafadda aadaa meeshan kama u shaqayn kariba war ku laaw meeshaada maan dhooci ku dhalacone أنا روسي صعدة عشان قرب درايمة جا عن درايمة. بسم الله الرحمن الرحيم يا وايتلو الباب حتى أنا روسي جاري كذا المركز سوفيري وابنين كبا ورياهي ماني جمان دو علا ذاي عاوي كود دمات يا كوير هبين ماشان كشقي دي جنم حكار جلو قد داذناي واو ninkaana wuu soo istaagaba dhulkii dhanna wada dhiigu ka dhigay acuudu billah waryahay warmeesho anaga wasaqaysa maxaa kaa qaldan aniga aan ku hay saaxi maxaa u baahan tahay markaasuu igu yiri waryahay tuugaatiin alaabtayda xaddan marka xarabtiin inaa inoolaataan soma dhammaantiin waa idin baabi'inaya saaxiib saasay galin anigoo meesha taagana ninka orod horteedu soo istaagay ها وريا أنا جو إن أنت ما أملاين إسا قيب كم إذا جركي قاعد دمته يعني جو دن ما دمن أو ساحي مو شريا وكجلني إن دمته أملاينني ها ورمت دمننا دقيسو كاسا أيديا مسكح ذي ذك صوت هذا معناه فكرة تحم كويري ساحي محبة أنت وحلبان كعابنا يا ها دقيس هذا كاريجي على بدن يهنت بدن أيجو جرت إذا كان أيجا حدين hadda isu culum weedan dhammaantiin waa idin dilayaan fahmaysa ee u sheeg okay saaxiib ani hadda wiishki markuu isfuray waxaa ka soo baxday saddex dhaqaatiir abdiweli wuxuu igu yiri war hadda saaxiib ma bixin miya caaw shaqo ma laheene warniyo ma bixina gadaal markaa fiiriyaba waxay ila tahay meeshaan inay waxba u ka dhacinba oo ninkii hadda ii hanjabay aaw talo bismillaahi raxmaani raxiim ugu dambeyn waxaan ku yiri horta ii dhegeysta ninkan shil gaari kumuusan dhiman ee ninkan waxay la tahay dilkiisa qof inuu ka dambeeyo haddaba il gaar ku fiiriyo dhammaantood way naxeen xafiiskaygaa soo aaday borsadayda soo qaatay waana soo baxay xaafaddaa soo aaday subaxii dambe saaxiibkii cabdiweli ay soo waxay wuxuu igu yiri war hedhe mucjisaad tahay si ku ogaatay ninkaas in la dilay war maxaa ka hadlaysaa adiga what are you talking about man gabadhiya warniyo ninkii meeshii la keenaya habeenkii aad ka cabsanaysay waa la sumeeyey waxayna ila tahay qof inuu ka dambeeyey dilkiisa hadda cusbitaalka dhan waxaa joogta booliis ee isku imaan meesha yaa lagu qabanin anigana cabsi warniyo tan si macquul ku tahay ninkaas habeenkii wuu ila joogay mise ruuxaantiisii ahayd waxaas waa fariista waxaa sameeyo agaran waay ugu dambeyn maxkamadiyaa la imaaday ilaa ninkan waxaaba dishaba saaxiibtiis maxkamadii markaa waxay tiri ninkaas maxaa u sumaysay in adeer markaasay tiri ninkaas dhaluu ahaa lacag weysiin waayey anigana wuu i qiyaanisasaa sun u siiyey gabadhin waxaa lagu xukumay 5 sano xariga ugu dambeyn aniga maalintaa wixii ka dambeeyey shaqadaas waa sii qaban jiray laakiin God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always ready.